بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن ونكسن داوديال ومركلي برامجكينا فاقدات عيارها وحليدا وكليا داوتان وحن سو قادن دونا ورarkii ugu dambeeyay ciyaaraha sheekooyinka wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga kama marna arimaha Champions League kulamadii xalay kuwa caawa boqorada Champions League habeenkii xalay Messi iyo ninka lagu magacaabo Mo Salah oo kooxooda guulo waaweyn ku hogaamiyay ciyaaraha xiisaha badan ee caawa Manchester oo aflibax ku jirta iyo wararkii wargeysadan soo qaadan doona dhanka farsamada iyo kaamirada muuqaalkan quruxda badan iyo barnaamijkan waxa ka qaaweynaya Fuad Maxamed aan ku bilaabo habeenkii xalay Champions League kulamadii la ciyaaray sideedii kulan ee ugu horeysay Champions League ciyaaraha saddexaad ayaa dhamaaday xalay kadib markii aan aragnay habeen goolal badan ay ka buuxeen oo ay qaadatay kubadda cagta Yurub sideedii ciyaarood ee xalay la ciyaaray wadar ahaan waxa ka dhashay 35 gool maadaama 7 kamida sideedii ciyaarood ay iska dhaliyeen ugu yaraan kooxaha markaas ku lug leh waa 8 ciyaarood 7 kamid ah kooxaha ku lug leh waxay iska dhaliyeen ugu yaraan 4 gool kulamadii xalay taasi oo keentay habeen kubadda cagta Yurub goolasha ugu badan lagu arkay in aynu daawano habeenkii Liverpool ayaa yimid markii guushii ugu horeysay abid ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 2 gool halka PSG ay ugu mahadcelisay Lionel Messi gool 3 iyo 2 ah oo ay ka gaartay kooxda kubadda cagta RB Leipzig Ajax waxay awood u yeelatay inay gabi ahaanba burburiso kooxda Borussia Dortmund oo ay 4 gool iyo waxba kaga adkaadeen Real Madrid ayaana dib ugu soo laabatay wadadeeda guusha kadib guul daradii Sheriff iyagoo 5 gool kaga gudbay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk kulamadii hore ama kulamadii ugu horeeyay Manchester City waxay aaday kooxda Club Brugge waxayna 5 gool ugu soo badisay gurigeeda Belgiumka halka Sporting Lisbon ay si lamid Istanbul 4-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Besiktas lagu magacaabo hadaba kulamada qaar ayaan dul istaag ku sameyn doonaa si gaar ah kulankii Liverpool maxay ahayd ciyaar waxay lahayd dhamaanba madadaalo 90 daqiiqo ee ciyaartu ay socotay ugu horeyn Liverpool ayaa hogaanka qabatay markii gool uu siiyay xidiga lagu magacaabo Mo Salah laakiin gool kale oo caqabadiisa leh waxa raacsaday xidiga Naby Keita kaasi oo kubad aad mooday inayba nooc ay u socoto uusan goolahyo arki karin ku gamay shabaqada kooxda Atletico Madrid kubadda ayaa jihaday aad ka soo laabatay oo jiha kale shabaqada ka gashay waana mid kamid ah goolashii ugu quruxda badnaa xalay Champions League ka dhashay laakiin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ciyaarta dib kaga soo laabatay Anthony Griezmann ayaana 2 gool oo degdeg u keenay kooxdiisa laakiin markaasi kadib weeryahanka Faransiiska wuxuu qaatay kaar castos kadib markii uu si aan ula kac ahayn lugta qoorta uu kaga saaray Roberto Firmino oo ay kubad ku loolamayeen tani waxay daaqad u furtay Ridis oo goolka guusha rigooro ku dhalisay markii Mohamed Salah uu qaatay rigooro lagu galay Diego Jota hadaba ciyaartan waxa la isaga dhaliyay 5 gool waxa la sameeyay 19 darbo 11 ayaa bartilmaameed ahaa hal rigoore ayaa la bixiyay VAR ayaana go'aamisay rigoore loo dhigay kooxda Atletico Madrid inay tahay waxba kama jiraan waana mid kamid ah kulamadii heerka gruubyada xalay ugu madadaalada badnaa uguna xiisaha badnaa inkastoo Mo Salah uu qalmay ninkii ugu fiicnaa kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka Champions League haddana indhaha kama qabsan karno waxa uu sameeyay mucjisada Lionel Messi wax badan kuma daahin kubadaha cagihiisa marka la eega abuuristiisa laakiin wuxuu ku dhibtooday inuu waqti hore kiciyo kooxdiisa oo ay wadada guusha aragto PSG ayaa hogaanka ku qabatay gool uu dhaliyay Kylian Mbappe laakiin daqiiqadii 57 ayaa Jose March uu RB Leipzig ka daba keenay oo gool barbaraha u dhaliyay halka Nurad Mokli uu dhaliyay goolka labaad ee kooxda Jarmalka ka dhisan ee RB Leipzig Messi ayaa ku guuleystay inuu dhaliyo 2 gool oo degdeg 7 daqiiqo gudahood si uu guusha ugu soo celiyo kooxdiisa goolkiisa ugu horeeyay wuxuu ahaa mid uu kala shaqeeyay Mbappe kan labaadna wuxuu ku yimid rigoore PSG ayaana 3 gool iyo 2 gool sidaas ugu badisay xalay kooxda kubadda cagta
ee RB Leipzig lagu magacaabo. haddaba guud ahaan kulamadii xalay natiijadooda markaan dul maro kooxda kubadda cagta ee Besiktas 4-1 waxaa kaga badaysay Sporting Lisbon oo soo booqatay. Club Brugge 5-1 waxaa kaga badaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo soo booqatay. Real Madrid 5 gool iyo waxba ay Shakhtar Donetsk kaga badiyeen. PSG 3-2 ay kaga badiyeen RB Leipzig. Liverpool 3-2 ay kaga badiyeen Atletico Madrid. Inter Milan 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda FC Sharifa. Ajax iyo Borussia Dortmund 4 waxba Ajax ayaa ku badisay. Porto gool ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee AC Milan lagu magacaabo xalay guul dareysatay. ciyaarahaas ayaana Champions League habeenkii xalay laga ciyaaray. kulamo kale oo xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doona oo 8 kulan oo ka tirsan heerka groupka tartanka Champions League. ciyaaraha caawa dhici doona tartankaana waxaa ugu xiiso badan ciyaarta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Atalanta. ciyaartan waxay Manchester United u tahay mid muhiimad gooni ay siinayso. kulankii ugu dambeeyay waxay guul darro kala soo kulmeen kooxda Leicester City oo Realka. tartankan markay timaadana ciyaartii ugu dambeysay waxay xilli dambe ka fakatay kooxda Villarreal oo 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen waqtigaasi oo Ronaldo goolka guusha uu dhaliyay. Marcus Rashford ayaa la rajeynayaa kulankan caawa inuu ku soo bilaaban doono shaxda hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ronaldo waa fit oo ciyaartan kooxdiisa waa uu u dagaalami kara kulankan ka tirsan groupka F. sidoo kale Young Boys iyo Villarreal ayaa caawa ku kulmi doona Manchester Old Trafford ay ku ciyaari doonaan. haddaba kulankaasi iyo muhiimadiisa guud ee ciyaarta ayaan falanqaynta qaybta dambe ka dhigan doonaa oo aad daawadayaasha fikradihiina qaybta commentiga nagula wadaagi doontaan. Manchester caawa Villarreal kulankan xiisaha badan ee Atalanta ay la ciyaarayso maxaa laga filan karaa. Atalanta waa koox shar badan oo Talyaani ka dhisan awoodeedan aan ognahay. groupka iyana Barcelona oo dhibtoonaysa ayaa caawa Dinamo Kiev Camp Nou kula ciyaari doonta. Blaugrana labadii kulan ay ugu horeeyay tartankan labadaba guul darey ku furteen waliba si isku mid ah. Benfica iyo Bayern Munich ayaa min 3 gool iyo waxba dhagaha ka galiyay. caawa kooxda Dinamo Kiev ay Camp Nou ku soo dhaweyn doonaan. Ronaldo Koeman kooxdiisu kulankii ugu dambeeyay Realka La Liga waxay garaaceen oo 3-1 ku dhufteen kooxda Valencia. kulankan marka wadadaas inay ku sii socdaan ay u baahin Ansu Fati ciwaanada kulankaas qaatay oo gool ilqabad la dhaliyay caawana mar kale waxa la filayaa weerarka kooxda inuu hogaamiyo Sergio Aguero ayaa isna la filayaa kulankan inuu ku soo bilaaban karo hadii macalinka doorka koobaad uu soo xusho. Benfica iyo Bayern Munich ayaa sidoo kale kulan kale xiiso badan ku wada kulmi doona. groupka kale ee Gina caawa kooxda Salzburg iyo Wolfsburg ayaa ku wada ciyaari doona. Lille iyo Sevilla way kulmi doonaan. halka groupka H-na Chelsea iyo Malmo ay wada ciyaari doonaan. Blues waxaad moodaa Stamford Bridge inay iskeeni doonto iyadoo oo shaki laga qabo qaar kamid ah ciyaartooydeeda difaaca Rudiger iyo Thiago Silva labadaba macalinka inaysan khatar gelin doonin u badan kulankan aysan ku soo bilaaban doonin. Blues bandhig fiican ay ku bilaabatay tartankan iyo Realka laakiin kulankii ugu dambeeyay Juventus ay guul darro kala kulmeen Realka Europe Champions League. sidoo kale isla groupkan Zenit iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus ku kulmi doona ciyaar xiiso badan oo raashka ka dhici doonta. ciyaaraha caawa Champions League laga ciyaari doona natiijooyin ka soo baxana muuqaaladeena kale ee ciyaaraha ayaan ku falanqayn doonaa. arinta mustaqbalka tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer maalmahan mowduuc guud oo taagan ay ahayd waxa soo baxay warar sheegaya in Antonio Conte shaqadan uu la wareegi karo. haddaba maanta maxaa laga yiri in Conte uu qaban karo shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United miyuusa diyaar u yahay macalinkan Talyaaniga inuu waqtigan samata bixiyo kooxda United oo dhibaato dhanka macalinka sida taageerayaashu ay sheegayaan ku guda jirta. Antonio Conte waxa lagu soo waramayaa inuu iska diiday fursadda uu ku qaban lahaa shaqada kooxda Newcastle United iyadoo tababaraha Talyaaniga uu haatan u sharaxan yahay booska kooxda Manchester United. 52 sano jirkan ayaa Inter u horseeday inay ku guuleysato Realka Serie A xilli ciyaareedkii hore laakiin wuxuu ka tagay kooxda dhamaadka ololahan sabab la xiriirtay inuu kooxda ka waayay wixii isagu uu doonayay. sida laga soo xigtay saxafiga reer Talyaaniga Fabrizio Zannati waxa Newcastle United ay la xiriirtay Conte si ay fursad tababaro u noqdo ugu banagto laakiin wuu diiday. si kastaba Brian wuxuu leeyahay ninkan Talyaaniga wuxuu iska diiday shaqada Magpiaska maadaama uu sugayo
wicitaanka ka yimaada kooxda Manchester United marka shaqada Manchester inuu aqbalay u badan tahay Conte maadaama Newcastle uu iska diiday Solskjaer marka godkiisa biyo u gali doonaan taageerayaasha Manchesterna warkaan farxad ay gelinaysa Antonio Conte kooxda inuu ku soo socday tan muujinaysa Barcelona waxay la xiriirtay kooxda Real Sociedad waxaan ay ka doonayaan Alexandro Isak si ay u soo qaataan ninkan waxay u arkayaan dooq ahaan mid ka jaban Haaland si la mid Haaland xitaa suurtagal ay tahay Barcelona inay qaataan marka labada weeryahan ay ugu cadcad inay kooxdu qaadan karto waa Isak iyo Haaland waa suurtagal inuu Dortmund ka tago laakiin kooxo badan oo Yurub ku loolamid doona Real Madridna waxay indho u yeelatay inay Chelsea ku garaacdo iyo Manchester United ba arinta la xiriirtay difaaca Julius Koundé lagu magacaabo difaacan ayaa maalmihii soo dhaafay suuqa saameyn ku lahaa wararka maanta soo baxayna waxay sheegayaan Julius Koundé Real Madrid dankeeda in uu u dhaqaaqi karo guud ahaan daawadayaal faaqidaadina ciyaaraha waa naga inta anigi Fuad Banabadgaliyo